صدح عقبه او جيدك انو يالاي خطرتو دي لي صدح الرماد ايان جيدك جندا انو هينو خطركو هيا صدح ده الرماد معي مدكو باد ورطوا نفتاد نفتاد جندكو لمرت نفتاد خيركو لمدونيس نفتاد شيطان بي صاحب لطه نفت هذا اسكعلي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي نفت حمان تعيي ذاتك آدو أمرتا هذا دونيسو إن الخير سميسو وحي كل هذا ما يسكنسو معصية ذا إيا الدنوب تا إلهي كافو غينيسا أيضا كو قرحينيسو كوتشي ذيسا maqaadiirta iyo qadaha ilaahay kugu imaanaya alla kuu qorsheeyay inaadan ku sabrin oo u adkaysan ayadaa sabab u ah bal horta naftaada cadow ka dhigo oo iska jir haddaad saaxiib ka dhigato ku hoggaamiyo kula taliya shahwada naftaada oo halis wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa وأما من خاف مقام ربي ربي هور استاجيس الروحي كبقى نفط وحي ربتنا كعليا شنا أيا أبا القد كيسي هوي كيسا بحال يلي ربي قا إنا دي سهر تاجي دونتو آيات كعف سنة يسا محال الله كل مدونتا ما انتا كليا مايا نفط وحي ربتنا كعليا ودي ذا ما هي ربتنا تاضو naftaadu waxay rabtaa inaadan tukanin diid haddaad janno rabto naftaadu maxay rabtaa waxay rabtaa inaad xaraam cunto diid haddaad janno doonayso naftaadu maxay rabtaa waxay rabtaa inaad zinaysato oo waxa la wixii jidka kaaga soo horbaxaba ay naagtaadii noqoto inaad balwadaada raacdo haddaad janno doonayso diid naftaadu waxay doonaysaa inaad waqtigaaga lumisood meelaha taagtaagnaato ha ka yeelina diid naftaadu waxay doonaysaa cilmiga iyo dhibkiisa inay gasho ma rabtee inay jahli iskaga noolaato diid oo waxbaro wanaha annafsa can ilhawa naftu waxay rabtaa ka qabo oo u diid haddaad janno doonaysa nafta marna waxay noqotaa shay aad u qiimo badan marna waxay noqotaa shay wax jirata ugu qiimo daran bay noqotaa saas daraaddeed ahmiyadda ay leedahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigay buu wuxuu ku dhaartay waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira nafta ruuxii aasa oo dulleeyana wuu khasaaray buu rabbi subxaanahu wa tacaala bal inta dhaaroodee rabbi isdaba dhiga fiiri qad aflaxa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waalshamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والله والأرض وما طحاها والله ونفس وما سواها والله تبنكا تارود مركو تبنكا كل أرض ربي يا وحيري فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها تبنكا سان كل أرض waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira oo ka adkaada oo xumaantana ka celiya wanaaggana marsiiya waxaana khasaaray naftiisu ruuxay ka adkaato nafta xaqira shirki ku xaqira jahli ku xaqira macsiyo ku xaqira ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa inay ka leexiso ruuxii ku xaqiroo ka yeelaay kaana waa khasaaray nafta ruuxii dahirana waa liibaanay buu alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala toban dhaarood buu ilahay isdaba dhigay subxaanahu wa tacaala naftan marka walaalayaal iska qabtay naftan iska qabtay waxaan meesha idin keenay oo badweyntan idin soo dhexgeliyey waa naf waxa ilmihiinna halkan keenoo khatartan soo geliyey waa naf waxa boqolka beenood iyo boqolka khayaana loo gelayo waa naf naf baa waxaanoo dhan wadatee haddaad janno doonaysaan naftan warkeeda ha yeelina ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى عقبتك كوباد مركوا نفط هذا الله تشن
caqabada labaad waa adduunyada waa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda nafteennaa jecel haddii aad naftaadu jeceshahay waxaa la doonayaa shaygan adduunyada la yidhaahdo inaad ayadana si taxadar le u qaadato waa meeshii laga soo galay aabbaheen aadam aabbaheen aadam markuu ibliis luminayey oo khaldahayey wuxuu ku khalday adduunyadu u qurxiyey la-usayinanna lahum fi lardi walauwiyannahum ajmaciin walla inaan dhulka u qurxin buu waxaanuu kuu qurxinay adduunyadiibuu kula weynaynaya qiimuu u yeelaya wuu naashnaashaya nolol kaleba inaysan jirin buu kaaga dhigaya wixii buu wax weyn ka dhigay adduunyadan marka iska ilaaliyo si taxadar leh wixii ilaahay kaaga qoray ka qaado oo xalaal iskana jir oo ha ku kadsoomin falaa taqurannakum alxayaatu dunya adduunya yaysan idin kadinin buu rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya yayna idin sirin ha ku kadsoomina ha ku khaldamina iska jira buu rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jira macnaheeda ma waxaa laga wadaa ha shaqaysanina iska fadhiista miyaa laga wadaa maya shaqayso xalaal raadso laakiin maxaa la doonayaa adduunyadu yayna ku seejinin wixii ilaahay kuu abuuray ujeeddadii lagaa lahaa aakharadaadii jannadaadii mustaqbalkaagii adduunya yayna ku seejin caqabada ugu dambaysa ee saddexaadii waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo shaydaanka iyo ibliis ibliis baa wuxuu yahay caqabada saddexaad oo jidka jannada inoo fadhiya laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin ilaahay hortiisuu ka dhaartay wuxuu yidhi walle inaan horay kaga imaan oon gadaal ka soo geli oon midig kaga imaan oon bidixda kaga imaan oon jidka u fadhiisani intooda badanna heli maysid inay kugu shukriyaan shaqo kale ma leh sida nebigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh kursigiisa iyo carshigiisa ugu weyn biyo korkood bay saaran yihiin mamlakada uu ka maamulo adduunka ka maamulo ninkii la yidhahda ibliis badaha iyo biyaha korkooday saaranta halkaasuu joogaa odayga ugu weyn halkaasuu joogaa halkaasuu subaxdii marka ciidamada ka kala diraa bini aadamkaad arkaysaan ruux kasta oo ka mid ah mid buu ku lamaaniyey oo shaqo uga dhigay shaqo kale ma leh isagu ma xamaasho ma shaqaysto hawl kale kuma mashquulo ma daaho adigaa unbaayuu shaqadaad shaqadiisu waa adiga bal ka warran marka ka warran ma aragtid kuuma muuqdo iskama riixi kartid candhuuf kuma tufi kartid si aad ka yeesho ma taqaanid kaama maqna adigii unbuu kugu lamaanya dan kalena ma lehee adiga dantaada inuu ku seejiyo unbuu doonaya bal ka warran marka soo khatarinteeda leeg ma ah khatarinteeda leeg haddana wuxuu kaa soo gelayaa naftaaduu yaqaanaa ruux walba naftiisu waxay jeceshahay iyo meeshay ka dabacsan tahay iyo boyntiga ay ka jilicsan tahay buu garanaya markaasuu ka soo gelaya mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga dumarka iyo shahwaduu u jilicsan yahay xagga zinaduu ka soo gelaya dhankaasuu u jiidanayaa isaga mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga adduunyada iyo jacaylkeeda albaabkaasuu kaga imaanaya markaasuu adduunyada xaggeeda ka soo gelaya jiidanaya mid baa kursi jecel oo magac jecel dhanka magac jacaylka iyo kursiguu ka soo gelaya markaasuu duubsanaya xariif wey waa yaqaanaa mid walba meeshuu ka galuu garanaya aadam aabbaheen aadam xaggee buu ka soo galay yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla aadamu ma ku tusaa boqortooyo waaraysa iyo nolol aan dhammaad lahayn ma ku tusaa waxaad ku gaadhayso aadam ilaahay baa horay uga digay oo ku yidhi iska jire aadam warkiisa waa ku kalsoonaan waayo geed haddaad isticmaashood cunto aadamow aad gaadhayso boqortooyo aan dhammaanaynun duugoobaynin iyo jiritaan waaritaan aan weligii aan geeri lahayn geed aad ku gaadhaysa ma kuu sheegaa haa waa ka geedkana cun rabbigaa wax kale kuuma diidine inaad malag noqoto unbaa geedka lagugu diiday ebel tijaabi aadam warkii waa ka dhagaysan waayo markaasuu u dhaartay
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين وحوق دارتي إن أن ضاعت إذن أحد ورنما يو إذن مصر هاي آدم معان كاسري أدين ضاعت بانكو أهي وحكا قرصون بانكو الشيغ هيا هاقاضت جيد عن بقرتو يا هلكن اي تالا ان دمات لهين نولول ان ولي قد ادن كدي من ان هلكن اي تالا هسيجن هذا مواك مركا وحا وي كدعي وعصى ادم ربه فغوى قارب مركا بقرتو يدا كسو غلي قارب و خو كسو غليا حق دمركا اي شهوات و كسو غليا قار حق خولود خولوه كسو غليا قار حق مغع رادينتو كسو غليا مغع اي و خو ربا انو يعني مشهور نقد انه عام بحو دونيا ميد ولبا ميش ضعيف كا اي لغا سو غلي كاري الباب كيسا و غرانيا شغا كلنا مالا ولا ليال مركا نينكاسي وا نينكا اسكا جيره لينا يري اي ربي انو غدغي سبحانه وتعالى يا ايها الناس ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور نينكا كذا بدن يوسن ايدن كدن ان الشيطان لكم عدو شيطان عدو ايديهي فاتخذوه عدوا عدو كدكت انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير ددكي سي حزبكي سوحو اوغو ييديا اني نارتا سعيرا لا غلان او كلا قيب قاتار او اسغا لا غلان ساسو مو دوري وجيدري سو انت اسك جيرو ربغان ان الله سبحانه وتعالى صدخدا عقبودود هداد ارغتان بني ادم لوبي او جيدكي جنده كبخاي او جيدكي نارتا قاداي اصل هورتا اساس وها هو ابليس با اساس وها laba midbuuna uu isticmaalay naftiisu ka soo galay oo naftiisu u soo maray adduunyana uu ku lumiyeeyo meesha uu yacni waxa weeye sababta uga dhigay uu ku lunsaday waa adduunyada waa magacaas waa xoolahaas waa boqortooyadaas waa macnaha shahwadaas meelahaasuu ka soo galay saas daraaddeed saddexdaa arrimoodna ha layska jiro ha laga taxadaro jidka jannada iyo macaalimtiisa iyo astaantiisuna waa midda kadibna waxa weeye dadaalku inagu inala jira oo inaga la inaga doonaya inaynu dadaalno faman shaa'a falyakfur waman shaa'a falyumin kadib idinkaa khiyaarka iska leh haddii ninkii doonaya inuu kufriyowna aday kula jirtaa ninkii inuu rumeeyo doonayowna aday kula jirtaa ninkii jidka inuu qaado diyaar u ahow ahlan wa sahlan soo dhowow ninkii aan rabinowna waxaad un ku talagalaysaa haryoonine qarawga iyo riyada intaad ka baxdo yacni waxa weeyaan jidka aad hayse ee nooca ahayni jid aad janno ku gaadhaysa maaha jid naxariis ilaahayad ku helaysana maaha jid naar ku geynayo cadaab ilaahayad ku gelaysa wey subxana wa tacaala allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysankiisa wanaagsanna raaca rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo jidka jannada loo maro naguna sugo naguna soo saaro rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa firdowsana ilaahay abaalgud nooga dhigo wixii khalada ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga saamaxo wixii sawaabana ilaahay inuu ajir naga siiyo hada wabilahi towfiiq wa sala allahuma wa sallam cala nabiyina muxamadin wa cala alihi wa saxbihi wasallam.